shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xilibanada goluhu waxay dood ka yeesheen xeerka gobolada iyo ismaamulka degmooyinka xeerka ka warbixiyay gudoomiyaha gudida arimaha gudaha xiliban Cabdullaahi Balaaki waxaana hadaladiisi kamid ahaa waa la bedelay waxaana loo bedelay qodob ku kooban xilka gudoomiyaha ku xigeenka gobolka wuxuuna u dhigmayaa sidan xilka iyo waajibaadka gudoomiyaha ku xigeen gobolku waxa ka mid ah gudashada xilka gudoomiyaha gobolku mar kasta oo uu maqan yahay iyo marka ay banaanaato jagada gudoomiyuhu wuxuu ka caawinayaa gudoomiyaha gobolka gudashada iyo habaynta howlaha shaqee gobolka gudashada waajibaadka kale gudoomiyuhu igmado qodobka 22aad xiriirka laamaha dowlad dhexe heer degmo iyo gobol qodobka 22aad oo hore u ahaa qodobka 17aad waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyadoo laga soo daray farqado dhigaya hirgelinta xafiisyada laamaha dowladda dhexe heer degmo kuwaas oo maamul ahaan iyo miisaaniyad ahaanba hoos tagaya golayaasha degmooyinka deegaanada degmooyinka wuxuuna u dhigmayaa sidan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexe ee bixiya adeegyada horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadu waxay shaqooyinkooda iyo awoodahooda u dhaadhicinayaan ilaa heer degmo si bulshada loogu dhaweegiyo adeegyada isla markaana loogu saleeyo xaaladaha iyo baahiyaha dhabta ee ka jirta deegaanada ay ka kooban yihiin degmooyinka dalku farqada labaad si loo hergeliyo dhaadhicinta awoodaha ku xusan farqada koowaad ee qodobkan wasaaradda iyo hay-adaha bixiya adeegyada horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadu waxaa waajib ku ah xafiisyada heer degmo in ay ka hirgeliyaan degmooyinka dalka iyaga oo ka duulaya siyaasadda xukuumadda ee maamul daadejinta wasaaradaha iyo hay-adaha kale hay-adaha waxaa kaloo ku waajib ah inay dhaadhiciyaan miisaaniyadda adeegyadaasi heer degmo iyagoo miisaaniyadahaasi ay ka qayb noqonayaan miisaaniyadda golayaasha degmooyinka deegaanada ee degmooyinka iyadoo ay wada shaqayn la leeyihiin wasaaradahooda xafiisyada wasaaradaha dowladda dhexe heer degmo waxay si toos ah u hoos tagayaan maamul ahaan golayaasha deegaanka degmooyinka kuwaasi oo ku yeelanaya awoodaha maamulka xafiisyada dowladda dhexe ee degmooyinka diyaarinta iyo ansixinta qorshayaasha horumarineed ee xafiisyada heer degmo maamulka shaqaalaha xafiisyada heer degmo kormeerka iyo dabagalka qorshayaasha iyo shaqooyinka laamaha dowladda dhexe ee degmadaas qodobka 22aad golayaasha degmooyinka qodobka 18aad oo hadda noqonaya qodobka 22aad kelmadda dowladda hoose waxaa lagu bedelay degmooyinka kelmadda caasimadda hargeysa waxaa lagu bedelay degmada hargeysa waxaana loogu daray ereyga A+ Iid Maxamuud Xasan Kalisan TV Hargeysa